hawada waa anigii ka jawaabay maalin hore. Hawada qolada soomaaliya waxay isku dayeysaa inay si jujuba kula wareegto, laakiin imikaba anigu hawadeeda gacantaan ku hayna. Hawada horta taawar un baa laga maamulaa, iyaguna taawar bay haystaan, anaguna taawar baan haysanaa. Laakiin waxa keliya naga dhexeeya waxa weeye naga maqani waa dakhligii naga dhexeeyey inaynu qaybsano ay ahayd intaynu kala baxayno ayay keligood dhinac ula jeestay. Laakiin hawo ay awood ku leeyihiin diyaarada inaga joojin kara imid aynoo fasixi kara midna ma jirto. Laakiin taana waa tii maalintii ugu dambeysay inuu ku wada hadalay Jabuuti, beesha caalamkuna gartii inagayna siisa wixii ay heshiis ka baxeenna miiskaynu keennay, iyagaa weli isku maqan oo isku buuqsan. Weli waxaan fursad siinaynaa wadahadallada iyo in beesha caalamku goobjoog ahaato oo inay Soomaaliland aynaan inagu dhibaatada bilaabin in adduunka markhaati inoo furo. Waayo qodobka koowaad ee xeerarka duulimaadada adduunyada ee Chicago Convention la yidhaah wuxuu dhigayaa inaan la carqaladaynin duulimaadada rayidka ah ee isu socda adduunyada oo dhan. Marka inay inaga carqaladay naga timaado kaadi badana waa loo gogol badaya, waynu sugaynaa. Laakiin hadday waxba ka hirgeli waayaan sidii horeba aan u sheegay, qorshayaal bay hay-addu leedahay inaan halkan ka sheegayn iminka oo 1, 2, iyo 3ba ah waynu hawadeena ku maaraynayna ayaynu haysanaa. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu markhaatiga ku furno maalintii dhowtay. Jabuuti madaxweynuhu tegey 15 cisho kadib aan soo diraynaa inaan ku dayeydii farsamada kuwaynu waynu dirnay. Jabuuti markay tegey kuwoodiiba iman waayey, sidaasay heshiisyadii hore kalena uga baxayeen. Marka insha allahu waqtigeedaynu iyadana la sugi doonaa.